waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen oo aad u ajiibteen dalabkii aan idin dalbay. Waan idinkaga mahadcelinayaa idinkoo hawlo badan leh inaad itixgelisaan dalabkayga. Marka koowaad, inta aanan gelin mawduuca halkan maanta aan idinkugu yeeray, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug Barigiisa, gaar ahaan degmada Afar Waaqo iyo Tawfiiq. Halkaas oo ay ka dhacday dhibaato mataqaana dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeen dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culimmada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan, in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortagi lahaa. Waxaan halkan kaga dirayaa baaq nabadeed oo aan leeyahay, hal la joojiyo xabadda halkaas mataqaana ka soo cusboonaatay. Intaas kadib, dhibaatooyinkan soo laalaabtay waxaa keenay maamuladii meesha ka jiray, runtii dhinaca Galmudug waxaad moodaa xoogaa habaca inuu ka jiro oo dhanka guud oo mataqaanaa siyaasadda ah. Taasna waxaan kaloo leeyahay iyadana waxaa la mid ah ciidamadii xasilinta oo deegaankan loo sameeyey, oo iyaguna sidii la rabay aan mataqaanaa u helin imkaaniyaadkii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Haddii ay heli lahaayeen, waxaan aaminsanahay in dhibaatadan ay dhacdeen sida hadda waxyihiinna aysan ahaadeen. Marka waxaan ku baaqaynaa dowladda dhexe, ciidankii halkan laga sameeyey, iyo odayaashii dhaqanka oo nabadda ka shaqaynayay in la hawlgeliyo oo ay ka shaqeeyaan maslaxaddii iyo nabadgelyadii deegaankan. Taasna mataqaana waan ku baaqayaa. Walaalayaal, anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda deegaankan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowladda dhexe federaalka idinkugu jira. Waxaan idinkugu imid wadatashi iyo marxaladda dalku hadda uu ku jiro, gaar ahaan deegaanka Galmudug, inaan wax iska niraahno. Sida aad la socotaan, deegaanka Galmudug hadda waxaa ka jira qabanqaabo dhisme maamul sabayn ay dowladda dhexe gacanta ku hayso. Runtii Galmudug sidii ay ku bilaabatay iyo qaabkii loo sameeyey intaba waan ka warqabnaa. Galmudug waxaa loogu talagalay in loogu adeego shacabka ku nool deegaanka ay ka kooban tahay, in danahooda ay kaga shaqeeyaan, lagu horumariyo maslaxadooda, mataqaana dhinaca wanaagsan looga shaqeeyo. Galmudug gaalkacyay ka bilaabatay 2006-dii, marxalado badan bay soo martay, isbedello badan bay ka qayb qaadatay. Isbedelada ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa isbedelkii dalka ka dhacay 2012-kii. Waxaan kaga mahadcelinaynaa dowladdii xilligaas jirtay oo madaxweynaha ka ahaa Sheikh Shariif iyo Prime Minister-kana uu ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Galmudug iyadoo gobol barkeeda bay waxay siiyeen rool ay ku matasho deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxay ka qayb qaadatay road map-kii isbedelkii dalka ka dhacay 2012-kii. Arrintaas waxay ahayd arrin aan amaal kaga hayno madaxdii markaas jirtay oo dowladda dhexe ka talinaysay. 2015-kii Galmudug waa la ballaariyey, waxaana la geeyey cadaado. Waxaa dalka markaa madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Xasan Sheikh, Prime Minister-na waxaa ka ahaa Cumar Cabdirashiid. 11 beelood oo maanta Galmudug ay ku dhisan tahay waxaa sameeyey dowladdii markaa jirtay oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ay ka ahaayeen madaxweynaha. Waxaan leenahay waa idin haynaa abaalkaas, dadka reer Galmudugna way ogyihiin. Shaqo aad iyo aad u ballaaran bay qabteen. Waxay mideeyeen 11 qabiil ee maanta Galmudug ay ku dhisan tahay. Marxaladdii markaas jirtay oo Galmudug markaa ay ku dhisnayd, iyo maxaan ku dhahdaa dib u heshiisiintii laga sameeyey, waxaa isbedel ka dhacay dowladdii dhexe.
labadii kun iyo toddobiyo tobankii waxaan oran karnaa galmudug laga bilaabo labadii kun iyo toddobiyo tobankii ilaa labadii kun iyo sideed iyo tobankii ilaa sanadkan haddaan ku jirno waxaa ku dhacay dibdhac aysan filanayn. Dibdhacaas wuxuu kaga yimid ma ahan khilaaf dhexdeeda ka yimid, wuxuu ahaa khilaaf ka yimid faragelin ka timid dowladda dhexe. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya wuxuu qaatay federaal. Federaalku Soomaaliya markii ay istishay oo dowladdii dhexe oo ka dhexaysay meesha ay ka baxday, dadkii qolo walba waxay u laabatay deegaankii originally ay ka timid. Si marka Soomaali la isugu keeno, kalsoonidii shacabkana loo soo celiyo, dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen inay samaystaan federaal. Federaalku marka waxa weeye waa dowlad deegaan, dadku iyaga u madax bannaan danahooda loqalka. Dowladda federaalka waxa weeye waxay u taagan tahay qarannimadii iyo Soomaalinimadii iyo astaantii maxaan ku yiraahdaa guud bay u taagan tahay, laakiin dadka maxaan ku yiraahdaa dowlad goboleedyadu iyaga u madax bannaan arrimahooda loqalka, matalan inay doorasho samaystaan, inay mataqaanaa institutionadooda iyo ay deegaankooda ay horumarin ku sameeyaan, wixii dowladda dhexe ay xaq ugu leeyihiinna ay helaan. Walaalayaal, sidaan la soconno, anigu badanaa maahi dadka mucaaradka wax dhaliila maahi, laakiin dhibaatada Soomaaliya markii ay bilaabanaysay haddii afka la qaban lahaa maanta 30 sano dibdhac ah laguma dhaceen. Waxaa loo baahan yahay wax qaldan markii la arko in lagu dhiiran karo in meesha ay marayaan lagu qabto. Waxaan hadda ka socda galmudug maamulkii jiray ee 2012-kii ka soo qayb qaatay isbeddelkii dhacay, 2016-kiina ka soo qayb qaatay isbeddelkii dhacay. Anigu hadda waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay galmudug, waxaa jira senatarro ka soo baxay galmudug, intuba waxa weeye waxay ka soo baxeen state ka mid ah state-yada. Galmudug marka maamul hadda maanta la dhisaayo oo la aasaasayo oo eber laga bilaabahayo oo wasaaraddii arrimaha guduhu ay xaq u leedahay inay maamul hadda la abuurayo sidiis camal ay ula dhaqanto, waxaan qabaa sax maaha. Maxaa yeelay dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, shuruucda dalka u taalla waxaa la rabaa in la tixgeliyo. Waxaa la rabaa in madaxda sare ee dalku ay tixgeliso shuruucda dalka u taalla, dastuurka dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 48-aad wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu iyaga u madax bannaan arrimahooda gudaha inay ka shaqeeyaan sida doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Hadda marka maxaa galmudug ka socda? Galmudug hadda waxaa ka socda in shacabkii taladii lagala wareego. Waxaa hadda ka socda galmudug in maamulkii jiray meesha laga saaro. Waxaa hadda galmudug ka socda wadaadadii Al-Sunna wal-Jamaaca oo deegaanka loogu yimid oo wax badan runtii ka soo shaqeeyey oo madaxda dowladda ku soo dhaweeyey deegaanada ay ka talinayeen, heshiis baa lala galay, heshiiskii lala galayna waa looga baxay. Waxaan leenahay galmudug Ahlu Sunna wal Jamaaca kama maaranto, shaqo badan bay soo qabteen, wixii lagula heshiiyey ha la fuliyo. Waxaan dowladda federaalka u soo jeedinayaa oo tala ku siinayaa, hadda u malaynaya inay suurtagelayso inta sharciga la dhowro in taladii dadkii dib loogu celiyo oo maamulkii galmudug iyo maxaan ku yiraahdaa sidii sharcigu u qabay loo daayo iyagu inay doorashadooda iyo arrimahooda ay ka arrinsadaan. Arrintaas hadda arrin mataqaanaa faraha ku jirta maaha. Waxaan marka u soo jeedinayaa galmudug, dadka reer galmudug haddii ay kala tagaan si fudud mataqaanaa galmudug la isuguma keeni karo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogaan ishaafalato, dib u heshiisiin daba dalkan kama dhicin. Waxaan leenahay haddii dadkani ay kala tagaan si fudud la isuguma keeni karo, yaan la kala dirin, yaan galmudug la burburin. Raalli baan ka nahay in loo sameeyo maamul, raalli baan ka nahay dowladdu inay gacan qabato
ووحي حق اللغة لها يوم حاكر هذا وحي أي وهل هو وودي كرتوا أنت بقينا قبته لكن هالك ما نقرأ إنه إن علماء دي يدقن كي يدق كي ثلاث إسكالها أنت بقى عن تودين لقى سعره وحن دولة دكوب عن سينا إنه ما أهل وح قل مدو على وح اللي وح كوب كوب كوت الودا ويو وح قل مدو أي كوف غير ثنا ما نحر كحد ما يشك كتير أما كسر على وح ويد قل مدو دور شدي لما يكون يلعب طبعاً كي ويسامي صي سيد الله ما مري ما ده حد يسر ويسامي سبب البس لما كي بخلع أي هدي ما أنتي الله سامي يو ما مل لغو بيسكري دور شدة لما يكون يكوي الله تنك ما من نقول هاي وحش قيوم نقول هاي ميت مركي دور شدة سيد لما تو أسرع يديكن كيو أنا سلك أحسن ما شخصين لغو كلا تغو ساس يفضل ما ينسى تاسنا وحنا لنا هاي ما هن ميت كترجم ينسى مثل حدا دتك في الجلم دو ولم يار كي دور شوي وحكد عين استديو بدن بدل هاد وحكد عين دور شا كد عادي وسارد أكيم جدو هي مدحونا أما براي مريض تجيء ودور شدة معمول يار كي سيدا الشرع وقبل دولة قبل ديو واسو حقوق وي واسو حقوق وحالين نهاي أنا قوم مدحونها هي براي من السرقة مركي ثلاثة قبتين والله منو رجل مدوك وذكر رجل مدوك سوت كذا فرنتي ذكر رجل مدوك أدب وفرحان وحي فيها هي ماشي أي شوقين هدي أن وحلو كردني أنا وحنا قصا يسقوي بني لكن هذا السيدا موقتا كسو تشيدي دي اي كسو تشيدي ان قلمدو دباتي وكانت حاي ريش داد كيبا لكرا قيبيي وداد اديق الديقان كي كورا له ويوفو ضد هاي داد كيان لكرا فرفورو خنتي ما حقر انو دولتا لحي وحي اي قبتين لكن انا وحانا هاي داد كي ديقان كي كسو تشيدي وحانا هاي داد كي متلا هايي وبارلمان كا هيا دا شرعي دا جنتا كون متلا هايي تاليكا وانا قوان كورنو من داد كي عيدان عن آمي صوما هايم لوكيانو إن إذا ما حمر لقى كيانا يوان أقول نهيل لوضع الشباب اللي دبعت هذا كشرته محان كره هذا إن غلاس الوسارو واد في ستين بارو ملايين يا يدو للي هي متوان يجرعال بالدولة دولة وريت أرين تاسو حيا هذا أرين فهمتي متقارنا كتر شو ميسه أما أتكلم عبر قادم كذي وحميش لقى ما جي هاي جرعال وحيا هاي ماشي من حوالين الوسو دوي أنا واحد كم ذهب وفد جي من حوالين السعودية. سيان لما لين كرينو كده وانت دجاجنا ده كانوا قلبه بلوس ودوي. مركا يا هي ستي ولا جحري. إدا هي ستي ولا جحري وايو. وأهرين فنتي وحوي عن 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 كتر شو بين محان كورة هذا وناجا يو متقنا نير سبيدي لوس ودوي دورة ده. وركا واكودة راضي. وحان سوت شيء دنيا والدولة ده حد ما دام أي جعان تقوها اسمه مملكة أيضا أقولي بأن حق رهيب السنة والجماعة واحد كلها جنسية ضد نقن كا وغير قلم دوق أو قيلنا يا تبشر ده ديبه الله في ريو غير قلم دوق وحي أي قوة الصعون كران أو أي قوة تشير كران أيها هاللود ده أيه مثل حد ما تقارن ولا تركه ده ماشي كتر توي قانان waxa hadda la ii sheegay oo xalidan ii sheegay gudiga doorashada qayb ka mid ah inay u tageen odayaashii dhaqanka inay ku leeyeen anagu qofkii aan ku keenno baa saxiixaysa dadku waxa weeye quraasta waa qaybsadaan baa warsheerin baa jira reer baa shala qaatay mid kala qaadanaya midkii shala ku fadhiya loo deynaya hadii marka qof ma taqaana dawladdu kuntii de wa jicla qof way la jiclaan kartaa meesha laakiin waxa la rabaa qofka adu aad meesha la rabtid inuu san noqon arin publiga oo banaanka taala oo liis la leeyahay miiskan hebel baa loo diyaariyay oo waxa lagu talagalay xilibanadii dooran lahaa weey dadku waxa la rabaa talada iyaga in loo daayo laga dhex kaambeen gareeyo lagu kalsoonaado shacabka reer galmudug cidii ay keensadaan arintaas waxa weeye waa arin deegaanka maslaxadiisu ay ku jirto in dadka talada loo daayo sodon sarako ciidankii Soomaaliya haystay Afrika wadamaha haysta waa yaraayeen
kalsoonida shacabku markii ay luntay ciidankii qorigi waxa waa tiri waayey muhiimaddu waxa weeye dadka in la ilaaliyo kalsoonidooda oo dawladdu ay ilaaliso kalsoonida shacabka haddii kalsoonidu ay lunto dadka soomaaliyeed ma u malaynayo si dambe laysugu keeno inay mataqaanaa fududahay runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa hadalladaydu ma ahan hadallo aan ugu talagalay inaan wax ku halleeyo waa hadallo aan ugu talagalay inaan wax ku toosiyo oo dadka reer galmudug maslaxadoodu meesha ay ku jirto aan u tilmaamo waxa weeye siyaasadda qofka idinka idin qaabilsan waxaa la rabaa inuu idinku soo laabto oo wixii jira idinkaga warbixiyo sida mataqaanaa mustaqbalkiinu uu ku jiro dhinac walba iyadoo laga fiirinayo marka hadda galmudugta annagu aan rabno waxaan rabnaa inay noqoto galmudug adugu dharka aad tolanaysid haddii ka waran uu ku yidhaahdo ninka harqaanlaha maya ana aqaan cabirkaaga waxaa la rabaa dharka adugu aad tolanaysid inuu yahay cabir adiga ku leeg galmudug marka waxaan rabnaa inay noqoto galmudug dadka reer galmudug shacabkeed ay iyagu tasheen laakiin galmudug loo tolay waxaan leenahay waa soo aragnay waxayna shaqayn kartaa waa muddo yar